inta ka gadaal een shirkeenan ama kulankeenan aa wuxuu daaran yahay ama ka hadlaya een waxaan ognahay ayaamahan een in maamulka Soomaaliland oo dhaqdhaqaaq nabad gelyo darro ah oo ka waday gobolka Sanaag iyo Hayland isagoo horay nabad gelyo xumo uga sameeyay gobolka Soo oo wala u degi la yahay xaaladiisa inagoo ah qoyaanka gobolada Sanaag Hayland iyo Bari waxaan rabnaa inaynu xaaladda inkaga aadan maadaama aan dhalinyarada nahay aqoonyahankii goboladaas nahay ra'yi ahaan iyo fikir ahaan iyo go'aankeena waxa uu yahay inaan caawa halka ka gudbino inagoo aan ku baaqayn dagaal ee ku baaqayna maxay ahaytay nabadda in la ilaaliyo waayo nabadda naas la noogu leh maadaama aynu nahay dhalinyarada iyo aqoonyahan inaan maanta colaad hurino waxa ka qurux badan inaanu colaad damino oo nabadgelyo ka hadalno horta kulankeenu caawa intaasu daaran yahay waxaan rabaa markaa inaan fursadan uga faa'iidaysto dhowr qodob maamulka Soomaaliland wuxuu dhaqdhaqaaq ciidan ama nabadgelyo ka wadaa gobolada Sanaag iyo Hayland hadda waxaan leenahay maamulka Soomaaliland waxay ku andacoonayaan in caaro la yiraahdo baan doonaynaa waxaan leenahay maamulka Soomaaliland caaro Sanaag ma joogo caaro waxa uu joogaa qarro hadda caaro u socotaan qarro ugu taga haddii idan caaro u socon meeshaa ka timaadeen ku noqdo maamulka Soomaaliland intaasaa leeyahay caaro waxaan leeyahay caaro waxaan ka andacoonayaa gobolka Sanaag waa abaaro haysa abaar haydiyaan gobolka Sanaag baan ku qabanayaa jamhad baan maxay haytooy halkaa ka sameynaya war Sanaag dagaal uma baahna abaarina ma hayso biyo la'aanina ma hayse haddaa Soomaaliland doonayso Soomaaliland meesha ay joogto waa garanaysaa Soomaaliland ugu tahay meesha joogto gobolkana fadqararada iyo maxay haytooy qaska iyo nabadgelyada ka daa haddii aadan ka dayn waxa weeye wixii haddii aadan ka dayn waa lagaa tirsanayaa intaasoo dhalinyaro ah oo aqoonyahanay waxay caawa isugu timi colaad ma aha ee waa nabadgelyo haddii aad nabadgelyada garan weydo dee colaadda lagula garanay taas intaas caahe leeyahay maamulka Puntland oo goboladaas ka arrimiya oo goboladaas ay ka tirsan yihiin weli ma cadayn mowqifka caahe waxaan leenahay mowqifka hadduu caahe yahay nabadgelyo doon jamhaddu waa la arki jooga jamhaddu dowlad ama maxay haytooy maamul waa ka soo hojeysan jiray laakiin magangelyaa la siin jiray guriga la geeyo kama tegi jirin caadna hadduu maxay haytooy maamulka doon yahay qarro yaan inaan uga dhaafo celinaya Allah halka isugu keentay subxaana wa taala marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada quruxda badan ee aqoonyahanka ee halka isugu timid danahooda ay aayay ka tashigooda sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo iyada inala joogta mowduuca waa inoo faahfaahiyeeyo insha Allahu ta'ala waxaan u malaynayaa dee war inaguma seekana toos baan u gudagelaynaa waxaan hadda halka ka direynaa waa digniinka wa dambaysa baan u direyno cid allaale ciddii cid kale oo mataqaana danaheeda ku xadgudubta waxaan halka ka soo jeedinayaa marka u horeysa maansadii uu tiriyey yamyam oo la oran jiray Soomaali baan ahay iyadoo aan uga dan leeyahay cidina cid inaanay ku xadgudbi karin cid kastina ay mataqaana aayaheeda iyo wanaageeda iyadoo inay ka tashato ay iyada u taalayo masiirkeedu wiilka reer burco hadduu garan waayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed hadduu garan waayo darisnimada hadduu garan waayo islaamnimada hadduu garan waayo soomaalinimada anna waxaa mataqaanaa ballan iyo ah in nabadda aniga layga tugo insha Allahu tacaala heer Sanaag dhalinyaradooda iyo aqoonyahankoodu waxay dirayaan digniinka ma dambaysa oo baaq nabadeed ku salaysan colaad ma rabno waxaan nahay gobolka Soomaaliyeed ee ugu dhibta yar marka gobolada Soomaaliya loo fiiriyo marka insha Allahu tacaala in maanta ee qallalaase iyo colaad laga oogo oo ciidamo la dul keeno dad mataqaana u baahan nolosha aasaasiga waxyaabaha u baahan waxaan u aragnaa inay tahay xaalad abuur Soomaaliya waxa leenahay dib u joogsada insha Allahu tacaala
gobolladiina ku noqda. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum wa salaamay dhammaantiin dhalinyarada sharafta leh. Isaa uga soo qayb gashay idinka mahadcelinayaa. Waa ogtihiin oo dee meesha halkan waxaan isugu nimi. Dee waxa dar laydin sheegay maha waxaad ka wada dhiragsan tihiin. Soo waxaan ogsoonahay in ay joogaan gobolkeena dad nabadiid ah, dad yacni ka soo horjeeda nabadda iyo wanaagga iyo quruxda gobolkeena. Marka waxaan isugu nimaadnay inaan ka ahaan dareenkeena ka muujino inaynan doonayn dad gobolkeena ku soo duula, sidoo kale inaynan doonayn dad gobolkeena waxyeeleeya. Marka ka fikir ahaan anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliland dal ahaan ma lihidin oo dee gobolka Sanaag waa gobol Puntland ka tirsan, waa gobol dad iska leh, waa gobol dowladu xisaabsan. Soo inaydin dhibaato iyo aydin noola imaan dagaal iyo qalalaase. Si aan ogsoonahay gobolka Sanaag waa gobol baaxad weyn, gobol xamili kara ma aha dagaal iyo dhibaato iyo in laysaga soo horjeesto iyo in qof ugu hanjabo uu dhaho anagu naga tirsan yahay iyo anagu naga tirsan yahay. Waa gobol maxaan ku dhahayay qurux badan, waa gobol aan u qalmin dagaal iyo isjijiideed inuu galo iyo dhexdhexaad inuu laba dowlad ugu dhexeeyo. Marka waxaan dhihi lahayn dowladda Puntland wiilkan ku andacoonaya caare jabhad baan ahay oo Soomaaliland baan ka soo go'ay. Haddii uu Soomaaliland ka soo go'ay, waa maxay sababta uu Sanaag marba u tegayo ugu soo xawaaraynayo? Haddii uu magangelyo doon yahay, meesha loogu talagalay mid nabadgelyada lagu siiyo waa inuu joogo, inuu ku khasban yahay. Ma aha inuu gobolkeena marba intuu tago uu ka soo laalaabto. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa dhalinyaradan quruxda badan halkan isugu timi soo adeecday inay muujiyaan dareenka gobolkooda inuuna dhibaato u baahnayn, dhibaatana xamili karin. Waxaan leeyahay horta marka koowaad aad baa u mahadsan tihiin isa uga soo qayb gasheen. Marka labaadna waxaan dhihi lahaa dee idinku gobolku idin sugaya, dadkii gobolku u maqnaa baa tihiin. Marka inaad horumar u muujisaan, inaad wax u qaban kartaan inaad muujisaan, inaad markii dhibaato haysato inaad dhibaatada idinku ka saari kartaan oo ka baanbaanin kartaan inaad muujisaan baa loo baahan yahay. Hadalkay wax kusoo gabagabaynayaa, Sanaag uma baahna dagaal iyo dhibaato. Waa gobol baaxad weyn, waa gobol qurux badan, waa gobollada waxa ku jira Soomaaliya gobollada ugu quruxda badan. Marka soo waxaad leeyahay waa mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiina quruxda badan, aad bay idinka mahadcelinayaa. Uu yahay duulaanka colaadeed ay hurinayso Soomaaliland iyo jabhadda laga soo abaabulay Hargeysa ee lagu soo kiciyay gobol nabdoon, dad nabdoon, dad xasiloon, degmo xasiloon. Waxaanu ka warqabnaa xogogaalna u nahay 12-kii bisha March 2019 inuu Muuse jabhad ku soo kiciyay abaabulan oo jeegaamaysan keenayna meesha degmada la dhaho degmada Yube oo 50 kilomitir u jirta magaalo madaxda gobolka Xeerigaabo iyo magaalooyinka Biyo Guduud. Muuse waxaanu leenahay Muusow colaadaha iyo dhibaatada aad wado weli qorigii maad dhigine qoriga dhig. Muuse waxaan kalaan u sheegannaa runtii waxaad moodaa waxyaabihii uu asagu odhan jiray waan ka cabanayaa oo waa lana hagardaameeyey, dowlad baa na hagardaameysay, beel baa na hagardaameysay inuu asagu hadda rabo uu doonayo inuu asagoo beel ah beel nabdoon uu qabsado. Muuse taasaan u sheegaya inaanu qabsan karin inuu gobolkan yahay gobol karaamo leh, arkaan leh, horana loo qabsan wadciga iyo taariikhda sidaynu ku hubno Ingiriis baa waddanka gumaystay iyo Talyaani. Ingiriis gobolladii waqooyi laysku odhan jiray uu gumaystay waxaa ka mid ahaa gobolka Sanaag. Muu gumaysan Muuse taaha ogaado contracted bilateral booklet joogay. Sababtu u joogay waxay ahayd maadaama aanu gobolka iyo bulshadiisu aanay lahayn ciidamo badeed marines inay badaha loo ilaaliyo, kalluunka loo ilaaliyo, habeen cagmuu dhigin gobollada hadda uu Muuse kusoo duulayo asagoo jabhada. Taas Muuse ha liqo, dubna ciidamadiisa iyo jabhadiisa ha ugala noqdo. Gobolka Sanaag sidaynu ka warqabno waa xudunta iyo linkiga isku haya qaranimada Soomaaliyeed iyo Soomaalida aynu raadinayno. Muuse waxaan leenahay Muuse taas ku socon mayso dhulkan waxaanu ka dhaxalnay awoowayaal, adigu haddaad Ingiriis ka dhaxashay
adigu haddaad ingiriis ka dhaxashay xarshin doono xarshin baad ka timi waynu shoognahay taasi wataa waxa kale aan rabaa in arrinta caare caare waa nin ka soo carooday dadkiisii iyo dadkiisii siduu doonaba ha uga yimaadee waa nin boqolaal ciidan ku dhex haysta maamulka maxay ahaytoy puntland waxaan leenahay mowqifka ay ka taagantay puntland ninka boqolaalka ciidan haysta ee duulaanka ah hanoo cadayso haddaan nahay shacabka haylaan sanaag iyo bariba madaxweynaha puntland mid baan leeyahay midaan leeyahay waxa weeye mudane madaxweyne adaa madaxweyne u ah dhulka kan difaaciisu adigu ku saaran yihin mas-uuliyaddiisu aday ku saaran tahay waa inaad u istaagtaa dhulkii booqataa xogogaal noqotaa body language-kii hore aad bixisay inaad ka soo noqotaan u baahanay oo ahaa shacabku ha isdifaaco waa waqtiga igu yar raalliga ahaada ayagana mid baan rabay inaan dhaho qolooyinka nimankan iskama iman cid baa u saamaxday cid baa horgalayaal u ah qolooyinka horgalayaashana waxaa leeyahay aana ka dhami maysaane dadkiin iyo shacabkiina dareen la ahaado colaad naga gaaya anaga sookiya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu axmaduhu wanastaciinu wanastakfiru wanacuudu billaahi min shuruur anfusina wamin sayi-aati acmaalina aada baan u salaamaya dhallinyarada quruxda badan oo kasoo qayb gashay madashatan aadka u quruxda badan rag iyo dumarba waxaan halkan caawa waxaan u malayday horta wax laga jeedinaya waa baaq baaqaasoo lagula hadlaayo muran ka jiray ama howlo ka jiray puntland iyo hadda somalilan ay kusoo duushay gobolka sanaag marka waxa weeye arrintaas horta waxa weeye waxaan leenahay somalilan waa inay waddanka iskaga baxdaa waxa weeye dee kolley arrinta hadda jidha ma aha wax fiican in maamul uu kusoo duulo dad meel degan tan labaad oo aan ka leeyahay waxa weeye dhallinyarada meesha isugu timi oo caawa halkan iyaduna baaqa jeedinaysa waxa weeye waxaan leeyahay waa in mar haddii intaasoo dhallinyaro ay isugu timaado meesha in arrintaa keliya aan laga wada hadlin laga hadlo arrinta gobolka o dhan oo intiinaasoo dhan waxa weye caawa madasha aadka u quruxda badan isugu yimi in laga yeesho anjindayaal fiican oo laga hadli doono arrimaha gobolka sababtoo ah waxa weeye markii gobolka wax badan laga qabto intaynaasoo aan wax badan ka qabanno arrimo badan baa hagaagaya waxa weeye maanta keliyana ma aha in duulaanka gobolka kusoo socda arrimuhu waxaa laga yaabaa inay intaa ka bataan laakiin waxaa la rabaa in loo istaago hadda sidi wax badan wax looga qaban lahaa arrimo badan oo magaraneysaa soo socda ku soo wajile inaan ku hortagno sababtoo ah waxa weeye muhiimaddu waxa weeye dadku inay mar soo jeedaan waxa weeye waddanka usoo jeedaanin dhallinyaradu hadday u kacdo waddanka wax badan baa isbedelaya sababtoo ah waxa weeye waddanka cuudis innaga ah innagaa wax badan ka bedeli karna waxa weye haddaynu intaynaas israacno oo wax badan aan isdhahno waa bedeli karnaa wax badan baynu bedelaynaa marka waxaa la rabaa caawa inaynu muddo badan baynu shaqaynaynay oo wax badan baynu soo qabannay intaa inaynu arrinta ka badinno oo waxa weeye howlihii gobolkani kaga aadanaa oo magaraneysa aan muddada dheer soo wadnay inaanu sii baraarujino oo sii socodsiino sababtoo ah waxa weeye wax badan baa nasugaaya arrimahaasoo dhan oo arrimo ka badan baa nasugaaya marka waxaa la rabaa inaynu hawsha sii wadno dhammaanteen gacmaha isqabsanno mar haddaynu gacmaha isqabsanno waxa weye wada shaqaynayno wax badan baa inoo hagaagaya dadkuna waxa weeye midnimadaa wax lagu gaaraa meel fiican lagu maraa waxa weeye marka waxaan leeyahay diyaar baa u tihin baan u malanayaa saynu gobolka wax badan uga shaqayn lahayn oo arrintaasoo dhan gacmaha usoo jeedan lahayn tan keliya aanay ka hadlina arrimo badan oo aynu ka wada hadlo sidaa waxa weeye sidii horumar ballaaran looga samayn lahaa maadaama uu gobolku yahay gobol hadda waxa weeye dadkiisu waxaa isleedaha mararka qaybtood marmar bay iska tagaanba inta badan waxa la weeye looma sii jeedo marka waxaa la rabaa intaynaasu inaynu bulu soo jeensano oo hawshaa magaranaysaa gacmaha u wada duubanno gobolkana waxa weeye bal sidii wax badan isbedela looga samayn lahaa intaynaasu aynu waxa weeye hawsheeda u geli lahayn ugu horreyn aqoon-yahanka hoyooyinka gabdhaha saxaafadda dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan kulankan wuxuu diiran yahay iyo macnihiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay caawo dhan baa laga hadlayey saddex qodob baan rabaa marka inaanu kusoo ururiyo qodob waa maamulka somalilan qodob
aqoonyahanow hor su-aasha isweydiinta mudan maxaa inaga inagaga aadan muxuu gobolkeennu u baahan yahay maxaa u baahan inaynu qabanno su-aalaha horta inaynu inagu isweydiinno waa laga maarmaan sababtoo ama maalinta keliya inay wax dhacaan inaynu barordiiq iskula nimaadno waa qodob horta inagu waxaynu leenahay inaynu istusno waa laga maarmaan midda saddexaadna waxaan leeyahay maamulka puntland oo ah maamulkii 98-dii aan wax la dhisanay lagu dhisay garoowe ee puntland la wada leeyahay iyo xaaladda gobolka ka taagan haddaan maamulka somalilan ku horeeyo maamulka somalilan waxaan leenahay dhul iyo deegaan aadan lahayn baa joogtaa kubaryimayna waxaan ku leenahay haddaadan ka guurin ama ka tegin jawaabtii 19-kii baa helaysaa midda saddexaad waxaan leeyahay maamulka puntland puntland waxbaan wada dhisanay iyagu keligood wax ma dhisan wax lagu wada heshiiyey oo dastuura oo axdi qarameeda baan wada dhisanay in dalka iyo dadka la difaaco dastuurka puntland u yaalla buu ku qoran yahay cid kasta oo olole ku jirtana waa tiraahdaa sababtu maxay tahay markuu madaxweynuhu kursiga u fadhiisto oo u yidhaahdo shacabku ha isdifaacin su-aashaa horta madaxweynaha hadda talada haya sid cabdilaahi deni waxaan rabnaa inuu nooga jawaabo waa midda labaade puntland hadday leedahay shacabku ha isdifaaco maxaynu maamulku nahay de shacabkuma meelahooda iska joogo nin walba waxa weeye tiisa maamul ku ahaado haddii marka wax dhacaan la dhahayo shacabku ha isdifaaco taa waxaan u malaynayaa shacabka reer puntland wax u qalma iyo wax u cuntama iyo waxay filanayeen oo malaynayeen ma aha mana aha marka ololaha lagu jiro iyo marka kursiga lagu fadhiisto inay aragtidu kala duwanaato waxaa la rabaa mas-uul kasta oo kursiga ku fadhiista aragtida uu shacabka reer puntland u sheegayo aragtida uu dadka uu booqanayo u sheegayo inay islahaadaan marka uu kursigu ku fadhiisto yaanu kursigu la weynaan ee dadkii iyo dalkii iyo axdigii uu ku dhaartay ha oofiyo waxaan ku gabagabaynayaa maamulka somalilan waa soomaali diid laakiinse annaga dadka gobollada sanaag iyo haylandira soomaali baan nahay midnimada soomaali waa muqadas soomaalina la kala kaxayn maayo dowladda federaalka waxaan leeyahay hadda waxaa la rabaa wadahadalka somalilan iyo soomaaliya de horta soomaali haddii la dhaho waa laba dowladood horta suuragal maaha soomaalina 1960-kii markii waqooyi koonfur la isku daray ba hoosta waxaa laga xariiqay in soomaali mid tahay horta muuse taaha niyaddiisa ha ka saaro dowladda federaalka waxaan leeyahay haddii aad muuse maamul ahaan kula hadlaysaan iyo haddii aad si dadban uga hadlaysaan wadahadalka aad la gelaysaan marna inagama aqbalayno inuu wadahadalkiisa u daaran yahay inuu gobollada sool iyo sanaag inaad kala hadashaan oo uu muuse ku hadlayo aad kala hadashaan dowladda soomaaliyeed waa gaf ay gobolladaa ka gashay namana qabanayso mana aqbalayno mana yeelayno sababto ah dowladda soomaaliyeed waa taageersannahay waa ayidsannahay waa dowladdayadii dowlad qaran iyo dowlad soomaaliyeed baa ina deeqda qabiil iyo nin jeclaysi iyo saaxiib inama deeqo waxaa ina deeqa dowlad soomaaliyeed awalan waxaa mahadla ilaahay subxaana wa tacaala isugunkan keenay madashatan quruxda badan inagoo caafimaad qabna waxaa nafteeda naftiinaba u dardaarmayaa marka koowaad cabsida ilaahay subxaana wa tacaala ittaqullaah haysa maa kuntu meel walba laysugu yimaada wax wanaagsan in cabsida ilaahay laysugu dardaarmo salluu calaa xabiibina intaa ka bacdi barnaamijkan aadka u agaasiman oo quruxda badan ay soo diyaariyeen dhallinyarada gobolka sanaag waa barnaamij runtii aanu ka dhiidhiyayno aanu nakaga ficishamayno maamulka duulaanka qaawan ku soo qaaday dalkayaga iyo gobolkayaga waxaanu leenahay muuse biixi cabdi muuse dalku dad baale dad baa u soo dhashay waxay ahaayeen dad maxaan ku rahday gobolkii ugu aqoonyahanka badnaa ugu ismada badnaa waa gobolkii ugu fiicnaa soomaaliya waanu gobol dagaal u baahan maaha waa gobol qurux badan waa dad qiimo iyo qaayale baa kasoo kacaa wadanka gobolka isaga ah waxaan leeyahay muuse biixi cabdi waddankan dad baale adigu malihid horena uguma horeyso inaad ku soo qaado diilaan oo gortaadaga xabaalahaaga iyo xabaalo waladeedkaaga lagu soo qabto waxaan leeyahay haddii aad ciidanka yarkaa oo meesha jooga aad dib ula laaban weydid waxaan u malaynayaa waxkan wax maanta koowaa ma aha dhacdadii labaad bay noqonaysaa oo aanay maxaan ku dhahday aadan ka soo waaqsan doonin waxaan kaloo leeyahay dowladda puntland oo ugu horeysa yidhi cabdillaahi deni haddii uu yidhi puntland waa isdifaacaysaa runtii waa dad puntland waa isdifaacaysaa ama ha u dhaho sii caadiya ama ha u dhaho puntland sanaag ka isdifaacday reer sanaag waa isdifaacayeen weligoodna waa isdifaaci jireen ugumana daba fadhiisanayno dalkayaga ikalayna difaacde
runtii waxaan nahay dad qiimo leh oo qaayo leh oo maxaan ku rahday walahaan jiray haddii ahaan lahayd xirfad dagaal iyo haddii ahaan lahayd waxay nagu jiro taariikhda maxamuud cali shire nahay oweheen maaha runtii waa ninkii markuu ingiriiska tegay oo maxaan ku rahday garaadada iyo suldaamada iyo boqorada ee boqoradii ingiriiska halkaa usoo dhigtay ee bahasha tn iga isujuuda camal waa ninkii isagoo ingiriiska jooga la soo baxay tooreysi oo jaray dalkaaga daale nina daacad ku maaha deris wanaagiyo ma jiro dowlad ku halgamin cadowga soo duulay isagoo dalkaaga raba oo daaradii dhaafay oo daakilkii ku jira ninkii aan dareemin isaga dulmiga iska leh oo diintiibuu beeniyayoo waa dulaysan yahay war diintiibuu beeniyayoo waa dulaysan yahay difaac adag iyo dadaal baa la doonayaa difaac adag iyo dadaal baa la doonayaa tolo uu isku duubniyo daacad baan rabnaa inagu duulaan isaaq waysnaqaan dadyohow inagu duulaan isaaq waysnaqaan dadyohow naguna digan maayo diiwaan horaa ka yaal naguna digan maayo diiwaan horaa ka yaal dhibirtii hore iyo dhibtii bay ka doorsadeen dibirtii hore iyo dhibtii bay ka doorsadeen dibirtii hore iyo dhibtii bay ka doorsadeen digniin weeyaano baaq baan u diri lahaa digniin weeyaano baaq baan u diri lahaa danabyadii reer sanaag way isdifaacayaan sanaag waxa dega rag saxaan oon salug lahayn sanaag waxa dega rag saxaan oon salug lahayn oo soodintoodana ku adag oo aan cadow silsilin oo soodintoodana ku adag oon cadow silsilin sumuucad qaaliyo magacba qalbiga u suran sumuucad qaaliyo magacba qalbiga u suran siduu u daanaayo baabuuse loola socon hadalka inta sii badnayd marka koowaad muhiimadda la iskugu yimi ama danta guud waxaa u malaynayo in loo wada fadhiyo caawa soomaalidu waxay ku mahmaado cidna uma maqna ceelna uma qodno intaasuu aqoonyahana ama intaasuu waxgarada ba wax bedeli karta bulshaduna waa ku kala duwanaan kartaa afkaarta iyo fikirka ee si danta guud inay ku kala tagto maaha waxaa isku keen xidhaya waxa umalaya waa danta guud ee gobolkeenna iyo dadkeenna laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo mid waxa weye qodobkii lagu nuuxnuuxsanayo ahaa somalilan midna waxa weye qodob danta guud ah oo danta guud waa wax muqadisa aan isdhegaysano hadal lama wadaaga caanaa la wadaaga qofkii hadal raba waxaa umalaynaya madashwa u furan tahay bismi illahi raxmaan raxiim somalilan haddii aan qodobkeeda ka hadlo dadka horta waa deris waana wada deegaan laakiinse in daandaansi iyo laysku soo qaado dagaal waxaa u malaynaya maanta nina dagaal uma baahna oo ninkasta nabadaa dhaxasha waqtigii dagaalka waa laga waan joogay muusena waxaa u malaynaya de weli waqtigii baa u qoran oo waanu ka waayay arag dagaaladii hore iyo dhibtii waddanka soo martay taasna waxaan ka leeyahay maamulka somalilan inay ka fiirsadaan waxli ood kaa dheer kuma dhaxan tirto antu midda labaad aan ka hadlay waxa weeye oo aan la taaban danta guud war danta guud waa waxa keliya aynu ku noolnahay bulshana ku horumarto bulshooyin badan oo caalamka ka mid a oo maanta dhulkooda loo goosto tigir qaaliya ama baasboor qaaliya loo qaato dabcan waxay ahaantiin waddan burbura
waddan Singapore oo kale tusaalayaal baa lagu soo qaataa wadamada dadkoodu wax ka bedeleen shacabka reer Senegal aqoonyahanka diyaar buu yihiin waddanka wax ka bedelaan bisheen boosso iyo Hargeysa iska fadhin kulba hadaba Hargeysa baa joogtay waddanku wuxuu u baahan yahay in difaaciisa iyo dantiisa iyo wada tashigiisa laga midoobo waxaan ku soo gabagabeynayo danta guud baa wax lagu yahay waxna lagu qaybsan karaa meelna lagu mari karaa tusaalena ah maamulka Puntland waxaan leeyahay haddii gobolka uu yahay maamul ka taliya inuu gobolka u dhaho shacabku ha difaaco de shacabkuna markaas maamul gaar u noqonayaa mansadaydu waxay leedahay saada maansadaydani marka hore salaantay horeysiinaysa saada maansadaydani marka hore salaantay soo marka hore salaam bay soo horinaysa dhamaan saafiyaalow samadoona qarano salaan diiraniga hoom gabay maansatirin iyo ereyada sameyntood kol horan ka saahiday wax say igu simaayoon sare u taagajeeniga salfudayd ha moodina damaacigu sidiisaba Soomaali idilkeed wuu soo wacciyo dhaqan marka arrin sidan tahay xaajadu si loon tahay qof isa saara gamcaa oo siixanaya manihi saddex nin oo walaaloon ku heshiin sidoodaba seetada dantooda oo midba sabarka kale uu ka sindhino midkii kale danihiisa soofsada misna kala socdaal iyo safar aan la kala gelin masax baa ma qalad baa sifnihiisa geel jira xoolaha uu soofsado isagoo si guud iyo sarada ka wada jira misna gaar socdaalkii iyo kama sikan umuurtiis calashaan geel jiruhu geela waa wada jira waana kala jirtaa way micnuhu kama sikan umuurtiis aan soof hadalka oo sirta gabayga sheege waxaan uga socdaa taas dadku sabanno badan iyo sanadooyin tagayba saasay u yaaleen calashaan dhulka waa la kala lahaa misna sixin loo aad iyo subag hilib idaad bay isa siin jireen jaar saxaba la ahaa sanadooyin tagayna saymaha colaadeed way soo mareen oo taana waa la saakimay calashaan dagaal iyo nabad labadaba dadku waa soo mareen oo dhulkana sidaa loo kala yeelo waligeed loo ooli jiray waxaan uga socdaa taas sanag waa nabdoon oo samawada dhammaantiisa ligiisa weeyaan hoygii saldanadiyo waa seera nabadoon sanaagu waa nabdoon oo samadoon dhammaantii saldhiggiisa weeyaan hoygii saldanadiiyo waa seera nabadoon qariib soo dhaweeyii iyo marti soore weeyaan soomaali idilkeed hooyo soo dhaweysiiyo waa seera nabadoon intaasi waa samaanta iyo sifihii gobeed aan sinjisawrac u lahayn ha yeeshee sibraarada ninka soo biyaystee gardarada sokeeyaha hadeer saakimaayo waleesaa dambaad garad maxasaa ka leedahay geesiyaal sareeyi iyo wiilal saajinoon baqan sii soco un mooye soo jeedka laba barin ayaa kuu siraadiye armi nabadu saxan tahay salfudaydku waa dhibe miyaad sii boqooshaan gadaal sahan u dirataan sohdin baynu leenoo dhulku waa sidiisii sareeyuhu u qaybsho haybtaa kala saaraysee yaansaan cadaaliya wax sawaaban oo falan dadka sayma kala dilin ka gadaal siyaad barre ninba maruu kor saarto sareeyuhu ku yidhiye calankii aad surateen reer soo cayaa tidhi soonaha ha dhaafo ha babado sanaag bari waa riyo sideedii ah halna aanu soconayn soomaali idilkeed buluug low sareeyo samadaa babanaye midhkaasa caniga qora aan soo gunaanado soo gaabsheeriyada shantii soomaaliyeed ee kala sikatay beri horaan isu soo dhaweeyo haysa saamaxdo leeye hawlahaas sareeyaan sacabada ku qaade dagaalada sokeeya hoosayga soo gelin aad baan u salaamintii dhammaantiin awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh
gudahaan iyadii lahaanba waa in salaamaya walaalahayga sharafta leh ee aadka ugu qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan. Runtii caawi waxaa isku kaaya keentay wadahadalka laga wada hadlayo colaadaha sukeeye ee kusoo foodleh gobolka Sanaag. Xaqiiqdii waxaan Soomaalilan iyo Puntland-ba u sheegaynaa Sanaag inaysan ahayn meel lagu dagaalamo ama ay ka jiraan colaado sukeeye. Waa gobolka keliya ee Soomaaliya ugu nabadda badan aysan guumaysina soo gaadhin inaana guumaysan iminkana uma ogolin in la guumaysto. Annagaa diyaar u ah inaan daafacno dalkeenna iyo dadkeenna iyo dadkeennaba. Iminkana waxaan akhrinayaa maanse yar bismillaahi baan idhi baryadii ilaahiyo barakadii rasuulkiyo bisinkan ku soo qoray balaayada dhammaanteed barbar eebow naga mari. Bulshayahay dhammaantiin dhalinyariyo waayeel ardayo aqoonyahan dhagihiina ii fura. Sanaag waa dhulkaygiiyo dhaxalkii awowgay. Hayland dhexdeedana xuduntaydiibaa taal. Waxaa igu wallaahaya oo igu billaahaya. Nafta waan u hurayaa. Cadowga gaardiyayana waan ka dhiidhiyaayo dhig waan ku gelayaa. Dadweynaha u hadalaya dhammaantii haddii dani yidhi difaacda dalkiina diyaar bow nahaya damiirku ha shaqeeyo dalkeenna ha la jo. Dadweynahu dhammaantii hadduu yidhi sadani difaacda dalkiina diyaar bow nahaya damiirku ha shaqeeyo dagaalka ha la joojo oo difaaca dhulkeenna maatideenna daryeela. Muusena waxaan idhi nin waliba dhul waa leeyihiyo dhaxalla wowgiise haddii aad ku dhidhiday xarfaha gaalku kuu dhigay dib u dhowrso ooyaan iblaysdaanta kuu tumine. Muuse biix hadduu ku haminayo inuu gobolka Sanaag leeyahay xaqiiqdii uma ogolin annagoo dumar ah ooyooyin ah baa diyaar u ah inaan ka difaacno kana saarno. Awalan waxaan salaamayaa aqoonyahanada gabdhaha iyo wiilasha isugu jira bahda saxaafadda dhammaanta waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka tan ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa buraanbur intii aan fadhiya aan gacantayda ku qoray buraanburkan waxaan ugu baaqayaa Soomaalilan iyo Puntland gobolka Sanaag nabad baan u baaqayaa gobolka Hayland nabad baan baraarujinin walaalaha Soomaaliyeed nabad baan u dirahayaa baqaasoo ah inay nabad walaalo wada noqdaan dhalinta reer Sanaagna waan idinna dhiirigelin hoggaan wanaagsan iyo baan idin rajaynayaa gabdhaha reer Sanaage dhammaantooda aqoonta badan cilmiga aad leedihiin waan hambalyaynayaa dhalinta reer Sanaage wiilashooda sharafta badan obaaqu waxa uu dhacayaa duulaanka wana yimi Soomaalilan waa inay noo caddeeyaan hadafkooda guud jawaabna waa inay ka bixiyaan hadafkooda yimi oo Muuse waa inuu caddeeyaa wuxuu yimi Sanaag colaadiyo dhibaato ilaahayna nagu marrido balaamin dhahaya in ilaahay noo aqbalo. Aayaha dhulkeenna caawa si gaar aan u faraxsanahay anigu shaqsiyan oo waxaan ku faraxsanahay in aynu ka gudubnay caawa barnaamijkii dhexdhexaadnimada ahaa oo in badan oo waxa weeye xilliyo badan oo colaadeedu ina soo maray runta kamaynaa sheegi jirin waxa jira. Micnaheedu ma aha in Muuse la dhaliilayo ama deni la dhaliilayo ama deni baa isku mid deni iyo Muuse isku mid Puntland iyo Soomaaliland waa isku mid waxaas ma aha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waa mabda'eena inaan cadayno. Muhiimaddu waxa weeye riyada 30 sano rumoobi weyday oo Soomaaliland iyo siyaasiyiintooda ku hadaaqaan suurtagal ma aha mana raacsanin. Muhiimaddu waa taas weeye deni baa Muuse ka deni iyo Muuse noo siman ma aha muhiimadda aan meeshan u joognaa. Waxaan rabaa in yar inaan xuso taariikhdu ma beenowdo been lagama dhigi karo. Xilliyadii gobollada waqooyi oo dabcan Sool iyo Sanaagna ay ka mid yihiin iyo Hayland iyo Cayn
heshiiska ay la galayeen gumeysiga wuxuu ahaa mid iyaga u gaara. Marar badan waad aragteen siyaasiyiinta Soomaaliland oo ku dhololaya in iyagu ay wakiil ka ahaayeen isbeddeladii ka dhacay gobollada waqooyi ka dhacay. Laakiin taasi waa mid aan jirin oo wax kuma jiraan way. Reer Sanaag iyo reer Highland shacabkoodu iyaga wakiil ka ahaa masiirkooda iyo sidii yacni gumeysaha ay waxaan ku jiraahdaa ay ula macaamili lahaayeen. Waxa uu saxiixay Suldaanka guud ee beelaha harti Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire wuxuuna ka dhacay Berbera. Beesha dhexe ee maxaan ku jiraahdaa Muuse horjooga u yahayna iyada heshiiskeeda ay gumeysiga la galeysay gaar u lahayd. Beesha cirifka Samaroona iyada gaar u lahayd. Marka dabcan la isma saarnayn bay ka dhigantaa. Taa haddii aynaan ku wada socon tii aynu ku heshiiska ku ahayn oo ku wada soconnay oo ah in gobollada waqooyi ay la midoobaan gobollada kale ee Soomaaliya ee walaalahooda oo midowgii Soomaaliya uu dhacay. Taynu ku wada soconnay haddii ay ka tageen, haddii Hargeysa ay ka tagtay, dabcan kuma wada socono bay ka dhigan tahay riyooyinka beenta kuma wada socono. Waxaan suuqyada ay sheegtaan in loo geystay kama midaysnin. Lafaha beenta oo Hargeysa iyo laga soo guro, dabcan in xansuuq wax dhaceen dhibaato dhacday waa ka xunahay. Laakiin dee dhibta dhacday cidda ku dhacday iyo ciddii geysatay oo markaas inay bay qosaysaa marka waxa weeye hawl innaga inoo taala ma ahan. Ingiriis baa inay wada gumaystay micna marka ma keenaysa waxa micna keenaya ehelnimada iyo walaaltinimada iyo deerisnimada iyo waxa ina ka dhaxeeya haddaan nahay shacabka reer Sanaag iyo maamulka Hargeysa ee Muuse horjooga u yahay. Waxa kaliya aynu ka wada heshiinay oo iska waafaqsanay waxa aad nabadgelyada in la ilaaliyo in ciidana aanay cid ku duuli karin beelina beel uma dowladayso Soomaali waa istaqaana marka in la ilaaliyo nabadgelyada maalintii heshiiska la galayna muhiim bay ahayd maantana wali waa taaganta waa muhiim. Reer Sanaag iyo reer Highland dagaal uma baahna dhibaato ma doonayaan hase yeeshee dhexdhexaad kulli kama noqon doonaan. Waxa ka jira maxaan ku jiraahdaa dhulkooda ka dhacaya aan ka soo qayb gashay waxaan ugu salaamaysaa anta islaanka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsantihiin muhiimadda meesha u nimi waa ka dharagsantihiin oo waxa la yidhi meel lagu qolay lafa laguma rogo baa la yidhi dhalinyaro horaa ka hadashay barnaamijka iyo hawsha iyo arrinta meesha u nimi iyo waxyaalaha aan ku hadlayno baaqbeen wuxuu direynaa dadka ku soo duulay gobolka Sanaag runtii haddeerna kolay weli fadhiya waxaan leeyahay laba qodob baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa tan Muuse Biixi iyo tan mid dhalinyar ahaaneed oo inaga naqusisa. Waxaan ka hadlayaa tan Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan leeyahay kolay waxaan ku andacoonayaa nin sarkaal oo kolay caara la yiraahdo runtii baa gobolka Sanaag jooga ninkaas oo deenin gobolka Sanaag ka tiriyana maaha waa nin magana waa Buddaan saadaraasintiin. Waxa weeye Muuse Cali ciidankaaga kolay halkaa keentay lalaama leenahay tan dhalinyar ahaaneed oo anigu muhiimadda aan ka hadlayo waxa dhalinyarada dhalinyaradu waxay u dhalatay gobolka Sanaag runtii waa dhalinyaro aqoon yahaniina waa dhalinyaro in badan khibrad u leh arrimo siyaasadeed iyo mid tale iyo mid tusaaleba. Waxaan leeyahay dhalinyarada inay gacmaha isqabsadaan oo wixii ka soo gudboonaada arrimaha ka yimaada gobolka kolay arrimaha qura maaha arrimo badan baa imanaya waqtigoo yaraawgii waxaan ku soo gabagabeynayaa dhalinyarada gacmaha isqabsato waxyaalaha caqabadaha imanaya inay ka hor istaagaan oo ka hor joogsadaan oo ay wixii hadba soo socda oo hadba muuqda ay ka hor tagaan. Intaa haddii aan ka yimaado halkan waxaan ka akhriyaya insha allahu tacaala warmurtiyeedkii ay soo gabagabeeyeen oo soo xooriyeen oo maskaxdooda ay ka soo saareen aqoonyahankii gobollada Highland iyo Sanaag labada gobolaa garanaysaan labada gobol waa tii si fiican looga soo hadlay waa gobollada gobolladii Soomaaliya soddonkaas sano la isleynayay ugu nabada badnaa weeyaan. Maanta uma baahna nabad iyo waxa waa gobol aad qurux badan Sanaag ma aqaan hadday dad u cuntami weydo quruxda hadday inay burburiyaan anagu garan mayno. Laakiin dhul dagaal ma aha waa dhul saldanadeed weeyaan waa dhul aad u degan weeyaan waa dhul xasiloon weeyaan waa dhul Soomaali oo dhan mideeya weeyaan waa gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn gobol ma aha qaylo iyo buuq u baahan ma aha. Marka waxaan halkan ka akhri doonaa insha allah mowqifkayga oo cad waxaanuna u sheegi doonaa cid walba ay qusayso mowqifka inaan loo qaadan ciyaar ciyaare ay waxa weeyaan ay noqoto wax lagu waana qaato lagu waantoobo. Anu Puntland halkan mid baan oranayaa bas wax kale oran maayo. Puntland waxaan dhahayaa
dadkan gobolka sanaag dega waa dad reer Puntland weeyaan laakiin dulqaadku haduu ka dhamaado hadhow meel fog baa laga dooni doonaa war hooyo inta hadda goori goorta ay ula joogo war Puntland ay baraaruga madaxweyne deni waa maqleysan de wuxuu yiri isdifaac u yiri madaxweyne walba isdifaacay daanaga isdifaacay waan ku mahadsantahay inta aad tiri laakiin waxaanu ku leenahay maalinta dulqaadku dhamaado hadhow yaan la isdoondoonin waayahay go'aamada aqoonyahanada gobolka gobolada Sanaag iyo Highland waa sidatan soo socota aqoonyahanada gobolada Sanaag iyo Highland markii ay darseen xaaladda gobolada Sanaag iyo Highland markii ay arkeen duulaanka iyo daandaansiga qaawan ee maamulka Hargeysa uu ku soo qaaday gobolada Sanaag iyo Highland markii ay arkeen nabadgelyo darada iyo qalalaasaha laga wado gobolkii ugu nabada badnaa Soomaaliya oo uu ka wado maamulkaas Hargeysa waxa ay si wada jir ah u soo saareen baaqan soo socda ayay soo saareen baaqaas oo ah sidatan haddii aanu nahay aqoonyahanada gobolada Sanaag iyo Highland waxaanu cadeynaynaa inaanan marnaba aqbalayn daandaansiga ay wado Soomaaliland oo uu hormuudka ka yahay Muuse Biixi Cabdi kaasoo ku doonaya dhul iyo dad iyo dal aanu lahayn inuu si xoog iyo jajab ku qabsado waxaanu cadeynaynaa inaanan arintaa yeelayn aanan aqbalayn haddii aanu nahay aqoonyahanka gobolada Sanaag iyo Highland marnaba dhexdhexaad kama noqon doono duulaankaas qaawan ee uu wado maamulka Hargeysa waayo dhulka annaga leh dadkan annaga leh deegaankan annaga leh wixii nagu soo doontana casharadii waa la hayaabay la tahay marnaba ma aqbali doono taaka ka mid ah gobolada Highland iyo Sanaag inay soo hindisto cid doonaysa inay si dulmiye ku qaadato waa dhul Soomaaliyeed cid laalay cidii wanaag iyo nabad rabtaan ku soo dhaweyneynaa waanu ogolahay inuu ku noolaado inuu boorto inuu daaqsadaan u noolnahay laakiin in intaa leego taa ka leeg in la qaato oo daandaansi lagu qaato oo magac qabiil lagu qaato ma yeelayno mana ogolaan karno wax annagana marayana ma aha afar haddii aanu nahay aqoonyahanka gobolada Sanaag iyo Highland waxaanu xoojinaynaa wada noolaanshaha iyo daris wanaaga dal ka dhaxeeya dadka wada dega dhulka Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku beeray waa taqaaniin reer Sanaag dad dibeed maaha waa dad dadka jecel oo dalka jecel weeyaan waxaanu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa in daris wanaaga lagu wada noolaado laakiin haddii la soo tallaabo xad la soo tallaabo xadka la soo tallaabo oo waxa hadda socda ay yimaadaan waxaanu markaa bixinaynaa jawaado cad waxaanuna siinaynaa cid allaalay ciddii soo gardaroota waana heli doontaa jawaabta hasugto haddii aanu nahay aqoonyahanka gobolada Sanaag iyo Highland waxaanu si cad ugu sheegaynaa maamulka Hargeysa inay si degdeg ah ciidamadooda ugala baxaan gobolka Sanaag ciidamada ay keeneen Yube oo Yube la keenay biyo guudna lagu soo wado waxaanu Soomaaliland leenahay warinta goori goorta ay isku taalaan la noqdo ciidankiina hadhow maalin kale noqonaysa ilaahu maanta maalin kale ka dhig booran jiray waroy maanta waa bad qabtaan caruurta yar iyo dhalinyarada la soo waalay oo lagu qafilay 30 sano beenta loo sheegayay oo taariikhdood intii la baabiyay qolalka intii lagu xireeyay maalinba beenta loo sheegay oo la dhaho koox saaxiibka wax xornimo qaadateen oo burcay Hargeysa ka sheekay imanaya wariyaan dhulka lagu leeyin dhulka ma yaqaaniin dhulkoodina maaha deegaankoodina maaha waa dad la marhabaabiyay Muuse hadaanay raja ka hayn annaga raja naga haysaa waxaan leenahay war meeshiin ku noqdaa khayr Allah idin siiye haddii aanu nahay aqoonyahanka gobolada Highland iyo Sanaag waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland ama aanu ka codsanaynaa inay cadeeyaan mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan gobolada Sanaag iyo Highland sidii markii hore la soo sheegay Sanaag iyo Highland waxay ka tirsan yihiin Puntland bay ka tirsan yihiin waxa lagu dhisay xadii qarameed Puntland 1998 baa lagu dhisay Puntland ma aha meel reer leeyahay ma aha waa meel dadka u dhaxeysa gobolada adiga u dhaxeysa weeyaan marka Puntland hadii aanay cadeyn mowqifka kaga aadan Sanaag iyo Highland hadii aanay cadeyn anaguna markaa de waxaanu aanu insha Allah ka tashan doonaa aayaha ayagaan ka tashan doonaa laakiin mowqifkii waa cad waa in laga helaa Puntland haddii aanu nahay aqoonyahanada gobolada Sanaag iyo Highland waxaanu maamulka Puntland ka codsanaynaa oo rabnaa inay si cad u sheegaan mowqifka ku aadan jabada halka fadhida oo ciidanka inta leega oo halka degan oo aan wax alaalay waxay ku joogtay Puntland aan la garanayn ilaa hadda mowqifkeedu cadeyn waxaan leenahay Puntland war maamul baad tihiin deegaan baad degantihin dad baad degantihiin jabada intaa xoog leh oo aydan warkeedu in cadeyno 2000 ciidan haysataa berrika maalin waxa dhici kara hadday isbedesho ama khilaaf imaado waa dareemi kartaan waxaa la idinka rabaa caar hadduu magan yahayna in magannimadiisa la cadeeyo uu noqdo nin magan oo dhulka jooga oo dadka u magana oo waxa weeyaan la taageero dee magan ah
هدوه يهين نينك لس وحك لو وضنا إن موقف كلا عديه وليبه واحد نقعد صني ندولة بطلان إن موقف كلا عديه سو أور عاد أرين تلاقي سو صاروا نينك أرين تيسا ما يلي كرنا أنا جو إن الجول كده حس لسكوب عصدوه شكر دو ماليس إن تلقو عياره هيدا نسيكو حلورين شري لقو عياره موسى نعيد حاجة كسر ده كنا حاجة كسر ده أنا جدت كي مرة لقو سيتنتو مرة لقو سيتنتو واحد نعقبري كرنا يواحد يلي كرنا منا معها مركب واحد لين ندولة بطلان موقف كده عاد وين هالك كنتها هدي أنا هيا قوينا ده قبل كسنك وحن يهيلن وحن نجوب بقينا دولة فدرالك سوماليا يبيش عالمك إن أنا أقولان كريم وحقر قرتن اللي جيلي كريم عيد الله علي عيد سومالي كلا غيبين إسا أنا يلي كريم إن ده سومالي ديدا أنا جانا لهوس جي أنا لكوت تشوبه وحاس وحن يلي كرنا معها وهذا هذا الله دس سومالي لان يسومالي إلى روا إن البلاو وحن لوجانا يعدد كسومالي دجس سنة جهيلن وعدد سوماليات من نبي وتعينهن على كيبلو قابي هستان ما يلي دونان إن رير لهوس جيو سومالي لقى بهالكيو عد واحد كله دوني سو دوت دوني سنة إن هوس تجاند ضد أقبل وأقبل يو ويل يماها أنا جو واحد نضيق ذا كليا سومالي نمو على كابلوجا حدقت ده حدا كله وشنتا جيس حدقت على شنتي ما أنا نورمنا رير نما دونينو قبيل نما دونينو عد كله نما دونينو هدي أنا نهاية قوية نضد قبلة السنة جي هيلان واحد وباقينا دم ما واحد جرتك سياسيين تا قوية نضد دلين يردا هوينك قرب شوكتا ولماذا إيه قبل هذا السنة جي هيلان إنه مدوبان وأيضًا كذو مدوبان دنت هذا يوم مدوبان ثلاثة يوم مدوبان أي واحد ويان وحلين هاي النو وحلين هاي هلا هو قادو قبل كلا بعض وجوين سومالي حلين هاي وحلين هاي دول نبض حلين هاي ما أنت واحد دول كلا ل ل دقيلة هاي عنتدي والله يستوحي والله يستوحي لكن ما له عنا للا هاي ما له فريست ولا هاي دول نبض هاي السنة والسنة وماشي كلي أبناك أسي عن كرتيد وبناك أنت أسي حتى أروت أنا بدك سوكي كرتيد ويا وحلين هاي غرب شوكته يدتك دبده شوكة وردل كيني يدتك كيني بعدين بهانة محايدن هلاي محايدن هيا وأعرف تندتك جودات شوكي سوى بابلينهين يدينك حق الله يدينك هيا بدنا كريه ورمة تندو حوض يالا وروح عند الله نهاي دولك يدتك يدلك ويدينك يسويان يدينك يدين باقيان وعن كسر قبل جبين يا ورمرتياتك دلني يرضى تن مسكح ضد فرنتها وما شاء الله ذا أصوك عيا وحن رمنا أو ياشين يوصل دنا ذهن يوحين وقرني عن تاريخ هذا ماشي ينسوق جرسين وحين تابسين قدم بين نهين وعلى ده أفريقيا لما جوميسا وده ماذا يتوبي ليبيري لما جوميسا هذا إنه ده سومالي نبغى أن قدرين إنه ويان هذا وحنو شيئا لا أن نرى أنو نهاي جوجل ككلية دون كأن لجوميسا أنت يا قدون كلا سوجوميسا تاريخ ده سالنا نهاي لكن ما أنتح قليلنا تن سوماليات ما أنتح قليلنا تاريخ ده سوماليات ما أنتح قليلنا أورم نعين التايد وكوه شرتو مركب دنيرة وحن الله هاي شرفت سالدين دتك نوع ساتين وحلا يدين كربا مسكح لا يدين كصويف فيسا إنه نقطة مسكح سودن ريد قريشة قريسة مستقبل كي يوحي أو ياشين كينن إن أمبرتي كسي ونو وما أنت تيو كي هاك سنين تان كينو أين نغنو داد فرطة أو كلاعة سومالي نما إنا ديغدا أو إنو كوهو سيسويا وحي كدام إيا إنتا أنو شغاكو مليهن نمنا متلان من الدونينو مركا واحان اللي لايه دمانتين آدياد باو مهسنتين دادك قبل كدقنا واحان لايه هاي هلا برارو هرمك لو سو تشنسدو انا وعلاد مرمنو ما دونينو شر وحاسو ما دونينو لكن يانا لكو كلفين يانا لكو كلفين بان لهناي